waxa xaafada Waqooyi Bari ee magaalada Laascaan oo laga dhagax dhigay xarun caafimaad oo hooyadii dhalaanka ah ismahan oo isii wada jira u dhagax dhigeen hay'adda DDG ee gudiga horumarinta gobolka Sool xaruntan oo ay dhulka bixisay hooyowgaas oo Xasan Bisaas oo ka mid ah mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Sool waxaana faahfaahin ka bixiyay gudoomiyaha gudiga horumarinta gobolka Sool Professor Cabdisaaq Lafoole ismihiisa bilaabayna maanta hadduu Allaah idmo dhulkan oo hadda ka hor ay Xaaji Ugaaso ugu deeqday deegaankan iminka aynu joogno oo ah deegaan waa dhinaca Xamdi ee waxa fulin doona hadduu Allaah idmo oo si wada jir u fulinaya tala wadaag oo ah gudiga horumarinta deegaanka Sool lacagta qayb waxaa bixin doona dadweynaha deegaanka iyo gobolka ayaa laga doonayaa qaybta kalena waxaa bixisay SSF fulintuna waa DDG iyo tala wadaag oo ah gudigii horumarinta ee gobolka ayaa wada leh shirkadda Baryo waxaan noo qaabilsanahay dhismaha dhigaan ka dhigo maestro doona muddo adigu waan kooban dhinaca kale waxaa hoolka jaamacadda Nugaal lagu qabtay kulan baaq loogu dirayo hay'adda DDG taasoo ay waxgaradkii ka soo qayb galay ay codsadeen in jaamacaddu u baahan tahay deyr ama xayndaab hay'adda DDG codsigaas ayaanu ka codsanaynaa waxaanu leenahay deyrkan loo qabta hay'adaha gobolka Turbana waxaan ku soo marinayaa war weyn la xisaabtoonaa mar haddaynu horumarkii bilownay hay'addii aan waxloo qaban way musicayna hay'ad lacag inagu qaato inta guri karaysata aan waxba inoo qabanin mayna yeeli hay naga maqnaato ti wax inoo qabatee taariikhdii lagu qorayna ti buuxda aan lagu taagin waxaan leenahay waan aragtaan codkayagii hay-adda DDG waxaan ka codsanaynaa inay jaamacadda Nugaal University gaarahaan iyo baabuurta oo ardada khatar ay ku haysay taba jaamacadda Nugaal waxay la taagaa hooyadii jaamacadaha hadda laba caruur bay leedahay oo waa goolis iyo maxay dilaysa maanta hadda jaamacaddii ay u baahan tahay in hay-addan aan ka codsano marka wareysa dalarta deyrkii dhismaha deyr qurux badan inayno jaamacaddiina ku samayso deyrkanna wixii bilaabaya waanu soo dhaweynayna waana ka qayb qaadanayna hay-adda DDG ayaa barnaamijka dalab la rabaa in lagu gudbiyo ku saabsan gidaarka in la dhiso dalabkaas waxaan leenahay hay-adda in loo gudbiyo iyo cid kasta oo wax ka qabanaysaba hay-adda keliya maahay waa taageersanahay hay-adda waxaanu ka dalbannay in deyr lagu wareejiyo inta ka hadhay jaamacadda ruuxada Nugaal waad ogtihiin dhulka ay ku fadhido waad ogtihiin gidaarkeeda iyo dhulku sida u dayacan yahay waxaan doonaynaa in aad codkiina ka dhiibataan gidaarka iyo dhulka jaamacaddu ku fadhido dayactir inuu u baahan yahay iyo in kale in cod loo qaado oo gacanta loo taabo waxaan doonaynaa in codkiina aad ka dhiibataan gabdhaha heblayaasha khudaarleyda caanaleyda farinjiyeero shalfisiyo khudaarta ay saartaan meel hilibka duqsigu fuulayo duqsiga lagaga kaydiyo oo muxuu ahaayay tallaabada weyn ah iyo wixii lamida in loo sameeyo arrimahaas iyo baahiyaha haddii aynu isku tashano intaa waynu gaari karnaa marka mar labaad aynu gacanta u taagno hawshaas baahi inoo taala ma tahay oo aynu u baahanahay hay-adda DDG waan idiin rajeynaynaa inoo dejiya Mowlid Cali Star TV Laascaan.